halkan saraakiishii imaaraadka ee dugsiga maamulaysay waxay isu buuxday taliska xogta dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulka dugsiga waxaan la wareegnay dhammaan wixii dhisma ahaa oo dugsigu lahaa waa la wareegnay waxay kala aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid ishaaga samada cadubilaha u taqaana iyo ambalaasiyo dhammaantood saraakiishii imaaraadka baa nagu wareejisay waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga General Gordon oo hadda loo bixiyey guutada daljir oo leh taliye guuto abaanduulo guuto kale iyo ururo abaanduulo ururo ilaa taliye hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiray ay u dhamaystiran yihiin hadda ciidankaas halkan degan saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xaradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay intii ay ayagu saraakiisha imaaraadka ay ka baxaan sidii hore ay ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaasii deysayo dugsigii General Gordon waa la bilqaysay saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro askarta imada baabuur buu qaatay waa la kartay waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo